kulanta bonda wadiyal ku soo dhawaada wararkii ugu waaweynaa ee saacadaha la soo dhaafay ka dhacay dunida oo waqtigan kala si toos ah uga daawatan qaybaha kala duwan ee MMTV ku leeyahay baraha bulshada waxaan idinla socodsiinaya anigu Cabdirsaaq Cuumiye madaxweynaha hore wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa toddobaad kadib waqtiga uu ka badbaaday isku dayga dil ee toogashada ahayd waxa uu dib ugu soo laabtay masraxyada ololaha doorashada oo weli ka socda gudaha wadankaasi Mareykanka musharax Donald Trump oo sharaxan xisbiga jamhuuriga ee wadankaasi Mareykanka ayaa waxa uu markan ololihiisa ka bilaabay gobolka muhiimka u ah doorashooyinka dalkaasi Mareykanka ee Michigan Donald Trump ayaa doorashadii ka dhacday wadanka Mareykanka sanadkii 2016 waxa uu gobolka Michigan tiro codad oo gaaraysa 10,000 oo cod uu kaga adkaaday Hillary Clinton oo waqtigaasi la tartamaysay balse doorashadii dhacday sanadkii 2020 ee uu kula loolamay madaxweynaha waqtigan ka taliya wadanka Mareykanka waxaa lagaga adkaaday Mr. Trump codad gaaraya 440,000 oo cod oo gobolkaasi ah isku dayga dil ee dhacay toddobaad ka hor ee uu ka badbaaday madaxweyne hore Donald Trump ayaa waxa ku dhaawacmay 3 qof oo ku jiro madaxweyne hore Trump waxaana ku dhintay 1 qof dawladda wadanka Pakistan ayaa waxay sheegtay inay sameysay guddi ka hortagtay isla markaana la socda ganacsiyada u adeegaya dalkaasi Israel ee dagaalka kula jira wadanka Falastiin dawladda Pakistan waxay sheegtay in ganacsiga lagu taageerayo wadankaasi Israel uu noqon karo mid ku lug leh maalgelin ganacsi wax soo saar amaba iibinta badeecadaha iyo adeegyada Israel ka soo baxa sidoo kale dawladda Pakistan ayaa waxay sheegtay inay qorsheynayso inay bixiso gargaar bini'aadantinimo oo aad u ballaadhan kaasoo la gaadhsiinayo marinka Qaysa iyo guud ahaan Falastiin sidoo kalena waxay sheegtay inay codsan doonto in ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu loo aqoonsado hogaamiye argagixiso intaas waxay dawladda Pakistan raacisay inay bixin doonto fursado iyo taakulooyin bilaash ah oo loo fidinayo dadka u baahan adeegyada caafimaad iyo waxbarasho ee u dhashay wadanka Falastiin ee dagaaladu muddooyinka badan ay ka socdeen in ka badan 600 oo qoys oo ku nool degmada go'doonsan oo xudur isla markaana barakacyaal ayaa waxaa la gaarsiiyey gargaar bini'aadantinimo taasoo ay waday dawladda Soomaaliya oo kaashanaysa hay'adaha inta badan ka caawiya gargaarada la gaarsiinayo dadka barakacyaasha ee ku sugan goobaha ka fog magaalooyinka magaalada xudur waxaa inta badan gacanta ku hayay ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyadoo gacan ku haynta ururkaasina ay sababtay masiibo bini'aadantinimo waxaana xaaladda uga sii dartay abaaro iyo fatahaado ku dhuftay magaaladaasi xudur ee go'doonsan sida ay sheegtay hay'adda maaraynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya magaalada xudur waxay marti gelinaysaa 30,000 oo barakacyaala kuwaasi oo ka soo hayaamay deegaano kale iyo magaalooyin kala duwan oo ka tirsan isla gobolka Bakool ee Soomaaliya daawadayaal qodobkaas ayaa waxa ugu dambeeyay wararkii ugu waaweynaa saacadii la soo dhaafay ka dhacay dunida oo waqtiguna kale aad si toos ah uga daawanayseen qaybaha kala duwan ee MMTV ku leeyahay baraha bulshada intaynu ku kulmayno warkan warka xiga waxaad kaga tagayaa sidaasi nabadgelyo.